السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ما انتو حين بلاو دونا هدي الله يرهدو كورس كا جنرال كيميستري كيميستري او اينو بران دونا هدي الله يرهد مقا عيقوا دكتر ابشر داهر وعيس ان شاء الله وحرا جين دونا اينو هلكن كدو بنو مركا كورس كا كيميستري كاسو مهيمة دو نغن دونا ارديگينا سوماليات ميل كستو جوغو especially ارديد دا ديگات سكندري يا ارديد جامع دها especially wali ba kuwa science ka barta kaaso ayn dareemay intii ugu dambeysay in ardayda qaybta science ka secondary ga aad moodo in wax barashadii wax badan ay iska bedeshay taasina ay keentay marka ardaygii oo na capacity buuran oo aqooneed oo qaybta science ka aan haysan u yimaada jaamacadii taasina ay keentay marka ardaygii fahankiisi jaamacadda markuu joogo qaybta science ku aad u hooseeyso anagu aad dadkii wax ku bartay marka wadanka waaqa jiray iyo waxbarashadu say tahayna ka warqaba waxaan aad halkan ugu talagalay inaan hadii la yiraa sayniska aan intii aan baranay aqoontoodii aan ku soo celinno marka wadanka anoo ku bilaabaya marka hore chemistry-ga insha Allah course-kaasi ayaynu imi kasla baran doonaa chemistry-ga waxaynu ka baran doonaa introduction to chemistry marka hore inaynu barano chemistry-gu wuxuu yahay iyo muhiimadiisa taasoo very important oo ardaygu la rabo marka hore inuu fahmo sababtoo ah chemistry-ga muhiimaddiisa haddaynaan fahmineyn oo aynaan u arag marka chemistry-gu inuu muhiim yahay physics-gu inuu muhiim yahay biology-gu inuu muhiim yahay math-gu inay muhiim tahay mathematics-gu intaasiba ardaygii wuu iska ignore garanayaa hadhow toolana waxbarashadiisii dhibaato badan ayuu kala kulmayaa oo la xidhiidha qaybta sayniska oona muhiimadoodii iyo waxay faa'iido isaga u leeyihiin aanuna garanayn kadib waxaynu baran doonaa unitka labaad oo matter energy unitka saddexaad oo atomic structure-ka periodic table periodicity gama periodic table ki baynu baran doonaa si uu degan yahay nomenclature ka iyo bonding ka qaabka chemical iska loo name gareeyo iyo sida ay types of bonds ka jira waxaynu eegi doonaa chemical formula in ka siyaaba loo xisaabiyo chemical equation iska ama balance ka loo sameeyo wax la yiraahdo stoichiometry stoichiometry gu ama geometry gu waa qayb ka mid ah isaguna chemistry-ga kaasoo lagu barto marka relationska ka dhexeeya reactions-ka iyo products-ka iyo siyaabaha isku keenaan ama isku Rodrigues reaction-ki waxaynu odhan jirnaa dhan ku dhaco gas laws-ka ayaynu ku baran doonaa unit-ka sagaalaad iyo solutions-ka inaynu ku baranaa hadii aan leeda unit-ka koobnaad waxaynu ku baran doonaa marka acids-ka iyo bases-ka hadii aan leeda marka koobaad waxaynu isla garan doonaa what's chemistry chemistry-gu waa maxay chemistry-gu waa barashada make-up-ka structure-ka iyo properties of substance substances-ka shayada waxay ka samaysan yihiin qaabka structure-koodu yahay properties-kooda chemical property iyo physical properties-kooda iyo changes-ka ku yimaada ama reactions-ka ku dhaca kadibna isbeddelada ku yimaada siday u yimaadaan iyo siday ugu dhacaan marka chemistry-gu waa barashada intaas ee la yiraahdo makeup structure properties of substances and the changes that occur to them matter isaguna oo muhiim noqon doono lecture-ka ku xiga noqon doona is anything that occupies space and has mass valera waa wax kasta af soomaali waxaynu odhan jirnay matterku waa shay cufle mugle meel marana buuxiya marka waa shay waa anything that occupies space and has mass waka waa shay meel buuxinaya maasna leh kaasa la matter all things around us is a matter waynu baran doonaa matterka si hor dhacmayna een chemistry-ga maxaan u rabaa oo isleeyahay ardaygayga Soomaaliyeed wuxuu u faa'iideynayaa aqoontii waxbarashad ee uu lahaa inuu si fiican u barto hadhowna aynu wadankeena horumarkooga iyo development-kooga aynu ka qayb qaadano chemistry-ga muhiimadiisu there are many instances in your day-to-day life importance-ka iyo scope-ka chemistry-ga marka aynu ka hadlayno waxaynu arki doonaa tusaalayaal badan oo nolosheeda ku xeeran kuwaasoo involve gareeyay chemistry-ga maxaa ka mid ah application-kiisa in isticmaalka chemistry-ga iyo rules-ka chemistry-ga waxaas oo dhani day-to-day life-keena inay ku jiraan ayaynu isla arki doonaa qodobka koowaad the most important chemistry gives us food supply of food chemistry-ga waxaynu ka helnay cunto seenu ka helnay the study of chemistry adduunyadu markay chemistry-ga baratay provided the well adduunyadii wuxuu siiyey with chemical fertilizers adduunyadii waxaa la helay wax beerihii lagu bacrimiyo oo chemistry-ga laga keenay fertilizers-ka maxaa ka mid a urea calcium superphosphate sodium nitrate ammonium sulfate all these are fertilizers comes from chemicals kuwaasoo man-made ah
oo la sameeyey oo synthetic ah. Maxaa lagaga faa'iidaystay in beerihii lagu bacrimiyo, kadibna beerihii quality-gii cuntadii iyo fruit-kii iyo wixii oo dhanba ay wanaagsanaatay, horena ay u baxday, kadibna la helay markaa cunto umadii markaa anfacda. These chemicals have helped greatly in increasing the yield of fruits, vegetables and other crops. Waxay naga caawiyeen khudradihii, fruits-kii iyo crops-yadii kale ee aynu beeranayna cuntada loogu talagalay inay wax nagaga qabtaan. Thus, we can cater markaa to the ever-growing demand for food. Markaa dadkii maxaan sabalay gareen inay heleen cunno de agaaran oo waxtar leh inay dadka helaan. It has helped to protect the crops. Xataa maxaynu kaga faa'iidaysanay chemistry-gii inaynu crops-keenii ka difaacno insects-kii oo aynu cayayaankii ku dhalinayo kulayno, harmful bacteria-dii gelaysa aynu kaga ceshanno, by the use of inagoo isticmaalayna insecticides, fungicides iyo pesticides. All these maxay yihiin? Chemistry. Origin from chemistry. Chemistry-gii markii la bartay ayaa la waxaan oo dhan ay soo baxeen. Maxaynu chemistry-gii kaga faa'iidaysanay? Waxaynu kaga faa'iidaysanay cuntadii aynu beeranay ee inoo soo go'day inaynu haddana meel fiican ku dhigano, ku preserve garayno, cuntadii qaab kale loo beddelo, adduunyada maanta cuntadii laysaga tallaabiyo, oo shelf life-kii wuxuu loodhanayay life of the food, cuntadu inta ay noolaan karto oo ay jiri karto iyadoona spoilage una ku dhicin oo inoo xumaanin, dee sanad, lix bilood, laba sano oo inaga aragna maanta. Taas waa maxay? Waa preservation. Preservation-ka dhowristaas maxay ku timi? Chemistry. These chemicals markaa maxay awood u yeesheen inay preserve gareeyaan food, cuntadii, si aynu u soo saarno marka ay u jirto markaa cuntadaasi longer period of time. It has given methods, xitaa maxaynu helnay methods aynu ku taskarayno the presence of adulterants-ka, cuntada effectiveness-keedi, adulterants-ka, cuntadan inay cunto fiican tahay, effective tahay, cunto caafimaad qabta tahay, maxaynu ogaanay? Chemistry-gii baa noo sheegay. Adulterants-ku hadii jeer waa shayada substance-ka lagu daro cuntada iyo food-ka iyo cosmetics-ka iyo waxyaalaha cosmetics-ka lasmariyo ama lagu cosmetics-ka maxay ahaydeen waxa kaloo lagu daraa drugs-ka way ku jirtaa. All this maxaa la dhahaa adulterants baa la dhahaa, waa shayada flavor-ka iyo effective-ka u sameeya. Waxaasoo dhan xagee ka yimaadeen? Chemistry. Chemistry markii la bartay ayaa cuntadii la qaabeeyey, qaab dadku ay u heli karaan ay noqotay waqti dheer, cuntadiina si fudud fertilizer iyo beerihii agriculture-kii loogaga faa'iidaystay. Contribution to improve health and sanitation facility. Muxuu naga caawiyey chemistry-ga? Wuxuu naga caawiyey caafimaadkii inuu improve karo oo dadka caafimaadkoogii ay ladnaadaan, sanitation-ka deegaankii inuu noo wanaagsanaado. Sidaa eeg, chemistry provided mankind with a large number of life-saving drugs. Muxuu naga caawiyey life-saving drugs? Dawooyin baynu samaysanay dee markii chemistry-gii la bartay. Dawooyin baa chemistry-gii laga sameeyey chemicals-kii. Chemicals-kaasi maxay maanta daweeyaan? Dysenteria, pneumonia, TB, the all other problems-ka disease-ka aad aragteen maxay ka yimaadeen? Waa chemistry. Due to discovery of sulfur drugs and penicillins, sulfur drugs-ka, dawooyinka sulfur drugs-ka la yidhaahdo ee sida ay ka mid tahay dawadan loo yaqaano cotrimoxol ay ka samaysan labada dawo sulfodoxin iyo pyrimethamine ama maxaa la yidhaa sulfonamides baa la yidhaa groupkoogana, waa sulfur drug, waa dawooyin chemistry ku yimi iyo penicillins-ka. Besides this, life-saving drugs like cisplatin iyo taxol waa laba dawo mostly maanta waxaa lagu daweeyaa kansarka, cancer therapy waa chemistry. azathioprine maxay tahay? Waa dawada loo isticmaalo AIDS-ka. Dawadaasi maxay ka timi? Waa chemistry. Some of the common drugs baa maanta chemistry-gu ina tusay. Tusaale ahaan, group dhan oo la yidhaha baa jira analgesics oo dawooyina oo antibayna oo qofka garaaca ka kaxeeya waxay ka yimaadeen, waa origin-koogu halkee? Waa chemistry. Antibiotics-ka, dawooyinkan aynu ku daweyno infection-iska, iyaguna waxay ka yimaadeen chemistry. Transculizers-ka, dawooyinka la yidhaha aynu dadka tension kooga iyo bring about calm and peace to the patient suffering from mental disease, xanuunadan maskaxda ku dhaca, dawooyinka lagu daweeyo transculizers-ka la yidhaha antidepressants-ka ay ka mid yihiin. All these are chemistry. Antiseptics-ka, soap-ka iyo waxyaalahan aynu isticmaalno detox oo kale, antiseptics-ku maxayn wounds-ka ayaynu ku daweyna sida iodine oo kale, aynu ku maydhno infection ku kale aynu kaga dilna. Antiseptics-ka kuwa faraha lagu farxasho, antiseptic iyo disinfectants bay isugu jiraan oo dila jeermiska microorganismiska
كون انوس مالا تايلتسكا فلوركا يدرينسك وحاس هو الحقيقة ما دين they improve مركا healthy and sanitation facility okay. all these are chemistry وحاس هو دنوا برشا دي chemistry مركا انو براني ابن هادن كي chemistry قبرتي اي وحاس هو دن سميستي مركا اقونتي chemistry ما very important ان انو برانو اينان اسكدينين او انانو عرق سكندرونو لغو دكتو discovery of anesthetics دوين كي سوح دنتا ما انت محالة هلي قفكين لا تشاحو انت لو تشيفو ونو ورو هينين عملية دلوغو سمين ايو تاسو كياني سمركا ان لا سوحي هيك anesthetics كوردان حقيقي مادين وا كيمستري برشدي the use of insecticides هيك سيدا DDT دي غاما سينتي وعلا بادين محيين ودوين كي نكود دلا تشيرك مسكيتة ده فلايسك دوكسيك ايو وحي لها المال حنونا ده هلستاي نو كياني وحاسو دان مركي كيمستري لبارتي ايالي هلي ايه scope of chemistry in saving the environment ديغان كيبان كوي راشاني وحاة جرى واح لاي راهدو thanks to science ايه science كمان تو واحي نوغو ماهد علينا اقوانتان اينا ينسيسي environment وانا اكسيني نوقفكو كون نولان كرو كاسو conserve كرينيا nature كي معانا ان دبيعي جي ماشاكا ساري درتي يديغان كيبا ان حمينين محاكمي دا example لدن وحاكمي دا CFC CFC وا chlorofluoro carbonisk وشي لورين جري او كيميكال كومبون كيميكال كومبون كاسي وحو حمايا انفايرمنت كا يا اوزون لاير كا وحا لوغو بدلي مانتا وحا لا راهي درو فلورو كاربون هدا سي كلا ويكتا لبدان يبا مخي هاين هالوجينس كا كوي لورين جري جروب 7 كا اها دموستي رياكتيف نان ماتريس سو ماينا لورين جري مركن بريدكتبل كا تشوكني ان وايرلي يوزرس محمد تو استمالا ريفريجيرنتس كا بروبالنتس كا ayar in glaser ko kale ino qabojiya propellence ka oo iyagu aerosol oo sidii hawo oo kala iyo solvents wax yar aan wax ku meedno aynu kuga goyno dufanka iyo ek hydrofluorocarbon species emission maxay muhiim u noqdeen environment kiina nadiifiya that's urga thanks to science increasing comfort pleasure and luxuries okay muxuu noo qabtay chemistry ga barashadiisu waxaanu ka helnay because of the advancement in science markay aqoonta science ka dadku ay aad u barteen waxa la discover gareeyay ee chemistry wax badan lagu ogaaday waxaanu ogaanay markaa more comfortable life today in an hello sida synthetic fibers in hello dar fiber ah oo aad u jilisan oo dun ah oo qabow oo qofka attractive oo soo jiidanaya oo qurux badan oo durable oo adkaysi leh oo in badan dharkaasi ay qofka u jirayaan mar aan di dharka la galiyo biya la galiyaanan aan cadaanaynin ama aanan la laabmaynin eeg maxay ka sameysayeen terilin nylon iyo rayon ay ka sameysayeen kuwaas maxay qabtaan waa chemistry waxaanu dhawaa synthetic from manufacture warshad ka yimi eeg dharkaasi maxay ku fiican maydida si fudud dry quickly marka ay qalalaan aan iron xitaa ka wadeentana ku fiican eeg isma bedelaan waxa soo dhana waa maxaa fiber waa maxay waa synthetic fiber kimi chemistry barashadi chemistry profile wuxuu na siiyay large number of synthetic dyes wuxuu na siiyay dhar dye bi na siiyay midabada lagu daray inta badan dharka which in parts bright kuwaas oo keena marka 15 iyo dhalaal bright and fast color noo noqda to the clothes marka dhalalkii dharkii ku soo jiidanaya quruxda uu sameeyay waa maxaa waa dyes kaas xagee ku yimaadeen waa chemistry markii la bartay ayaa qoonta la gaaray waxyaalaha building materials ka ay wax ku dhisano sida steel ka iyo biraha iyo cement ka iyo then balkan muxuu aha leedahay sibir ka iyo ek waxa soo dhani maxay yihiin waa materials ay wax ku dhisano all chemistry bay keenay marka chemistry help in the construction of safer homes and multi storage building ay naga caawiya it also helps in the construction of long lasting and durable dams okay daamam iyo ayalal wadigaarkay deemkay Ethiopia daamkay sameysan si intu leeg yahay you see waa chemistry waxa maxaa laga sameeyaa biraah la galinaya simanka waxa soo dhin waa maxay waa from chemistry and bridges iyo bridge-ada waxay noo isticmaalayna supply of metals metals like gold silver copper iron aluminium zinc and large number of alloys la isku daray alloys ka waxa la yiraahdaa mixture of metal and non-metal substances la isku daray waxa soo dhin maxay noo isticmaalnaa supply metals brainasiyan kuwaas oo aynu isticmaalno biraas maxaynu isticmaalnaa qarkood ornaments qurxin utensils weelal baan qaar ka dhigana coins dharka aan lacagtan qadaadiicda iyo many industrial and agricultural implements baan isticmaalnaa eeg
articles of domestic use waxyaalaha guryahan ku isticmaalo leeg maxaa kamid a domestic usesa waxyaalaha ku isticmaalo detergentska saabuunti oo kaleeg waxyaalihi aynu ku goynayno markaa dufanka oilska exaliti fats sugar biber glass oo quruuradihii kuwii wax ku cabayna kuwiin wax ku shridqanayna balastikski bicihii iyo wixii loo halmaala beintiski cosmeticski waxyaalihii cosmeticska berfiumski iyo cookingas waxaasoo dhan waa maxay from chemistry we are able to beat markaa the heat kulaylkii waynu la dagaalnayn samarka inagoo isticmaalayna markaa refrigeratinska oo fluorocolorinski oo kale ay ku jiraan sida ammonia liquid sulfur dioxide and freon ay ku jiraan oo kuwaas aynoo keenaya qabow waynu kaga baxayna markaa kulaylkii samarkii inaynu ugu dulqaadano entertainmentska loo isticmaalaa maanta oo adigaarkii waxyaalaha filmaanta lagu duubo filimka kamaradaha waxyaalahaasoo dhan maxay ka samaysayin celluloid maxay ka samaysayin celluloid and coated with suitable chemicals la isku dardaray ayaa markaa si filimkii noqonayo dee sawirkii reebayo hadalkii reebayo qofkii oo socda dee inuu ka arki doona waxaasoo dhan waa maxay waa chemistry fireworkska eg loo isticmaalo inta badan amuses as on festival waxyaalahana farxadda geliya ee festivalka waxyaalaha cirka loo daadiyo qarqarxa ama dee caruurtoo kale ku ciyaarto eg marriagka waxyaalahan aroosyada waa chemicals waxaasoo dhan transport and communicationska eg all means of transport nooc kastoo transportka diyaarad markab wax dhul gaadi waxaasoo dhan ma maxay isticmaalaan petrol ama diesel ama coal ay isticmaalaan dhuxul dhagax which are all chemical product kuwaasoo chemical products maxaa maanta la isticmaalaa daragtayna dunyadu isku dagaalamaysa nuclear atomic energy wadamada fito bowerka adduyada maanta haysta ee xukumaayay dee waxay haystaan mid waliba nuclear atomic energy ba haysta taas maxay keentay kala dambeynta adduunyadu inay jirto chemistry has come to the rescue okay we provide alternative source of energy maxaa kaloo laga helaa energy oo electricityga iyo waxyaalaha dabka electricityga laga dhaliya wadamada ugu badan ee isticmaalaan kuwa haysta nuclear energy weyn waxaan maanta iiraan loo garaacaya loo cunaqabateynaya loo dhibaateynaya oo adigaarkii meel dhaweytay in nuclear energygeedii warshadeedii la qarxiyey waxaasoo dhan dagaaladaas maxay ka socdaan waa awoodo isku dheelitirmaya haddii la wada helo nuclear energyga waxaasoo dhan waa chemistry the scope of chemistry in industry chemistry plays an important and useful role towards the development and growth of a number of industries okay warshadaha ka yimi markii chemistrygii la bartay warshadaha la samaystay warshadihii maxay soo saareen glass bay soo saareen siman bay soo saareen biber bay soo saareen warqadihii wax ku qoranayni texture bay soo saareen leather bay soo saareen dye bay soo saareen tiisi waxaasoo dhan waxaanu isticmaalnaa markaa chemistryga sida paintska iyo pigmentska iyo petroleumka sugarka plastica pharmaceutics pharmaceuticals dawooyinkii eg warshadaa la yimi markii chemistrygii la bartay baa wax laysku dardaray markaasaa la samaystay dawo it has also helped in the greater production of sulfuric acid maxaa hataa loo helay sulfuric acid in layska difaaco nitric acid in layska difaaco an ammoniad in layska difaaco hydrogenated oilski waxaasoo dhan maxay yihiin oo iyagoo catalysis ah oo reactionkoogii speed up garaynaya eg chemistrygii markii la bartay maxaa yimi industries industrieskaas maxay ka faa'idaysteen chemistrygii iyagoo isticmaalay markaa application ku sameeyey chemistryga maxaa kaloo lagaga faa'idaystay the scope of chemistry in war dagaaladii waa adigaarka bashan TNT-da bomka qarxay maanta adduunyada lagu baabiiyey ummadda lagu laayay dee hal nin baa helay swedish buu ahaa baan filayaa mise sweden aad meelaha swedishkaas waa TNT-daasi maxay noqotay waxyaalaha qaraxa ugu badan laga sameeyo nitroglycerin and dynamite also plays a role maxay ka qeyb qaataan xitaa sumaynta poisonous gasska like mustard gas phosgene and etc chemistrygii muxuu galay dagaalkii buu galay war okay chemistryga maxaynu baranaynaa marka muhiimadiisa waa inaan ogaanaa marka inuu important life yahay qof waliba inuu chemistry barto oo adan odhanin chemistryga waan soo dhigtay oodan u arag wax aad mar soo dhaaftay waa inaad naftaada gelisaa ood ka waraysaad maalin walba aad isku dayda ardayga soomaaliyeedow inaad wax akhrido akhriska markastood wax akhrido the more you read the more you gain the more you understand levels of organizationka markaan eegno structureka human ku samaysan yahay human kenani wuxuu ka samaysan yahay chemistry iyo biology atom sub atom baa jira oo anaga aragnay electron proton iyo neutron isna jiraan mid waliba imika lasii helay inuu wax kasii samaysan yahay
molecule baa jira marka atomyadu isku tagaan ay molecule noqdaan, when molecules isku tagaan ay organelle noqdaan. All saddexdaas waa chemistry. Eeg marka organelleski mitochondria, ribosome, Golgi apparatus, cytoplasm waxa soo dhacay markay isku tagaan, maxay sameeyeen cell? Cellkii halkaas ay nolosha ka bilaabantay marka biological kaas ka bilaabmay, tissue buu noqday, tissue ga organ buu noqday, organkii organ system buu noqday, organism buu noqday. Level of organization kin marka our human body consists of marka both chemicals and biological things, labadaba ka sameysan biology iyo chemistry labadaba way isku jirnaa. That's what they are, atom ki molecule kinu noqday marka compound ama macromolecules, organelles kinu sameeyay, organelle kinu sameeyay cell, cell kinu si sameeyay tissue, tissue ga organ, organ ga organ system illa organism oo soo baxay. Marka halkaan maxaynu dareemaynaa human life-ku requirements kama noloshiisa waxa ugu muhiimsan waa chemistry. 5 iyo 20 element ayaa noloshiina muhiim u ah, waana arki doonaa 5 iyo 20. 4 kamid ah 196 ayay yihiin elements yada ugu badan ee human body ka samaysan, ee carbon, hydrogen, oxygen iyo nitrogen. Markaynu elements inta human body aynu eegno, 3 baynu qaybinay. Waka 196 isku buuxiyay waa 4 very important: carbon, oxygen, hydrogen iyo nitrogen. Jirkeena ka samaysan waa chemistry. Major elements ka 3.5 isku isku noqdaan sida calciumta, phosphoruska, potassiumta, sulfurta, zodiumka, chlorine iyo magnesium. Qaar waxa la trace elements oo small amounts ba ka yimaad waa boron, chromium, cobalt, copper, fluorine, iodine, iron, manganese, molybdenium, selenium, silicon, tin, vanadium, zinc. 25 elements kasi waa kuu sheegayuu kuleeyahay waa very important ama waa requirements of life ayay muhiim yihiin. Waa kuwan elements of the human body. Waa kuwa oxygen 5.6% bay ka tahay, carbonku 5.8% buu jirkeena ka yahay, hydrogentu 5.10% bay ka tahay, nitrogentu 5.3%. 4 taasoo isku buuxinaya 96. Maxaa soo raaca? Calcium iyo phosphorus. Eeg 1.5 iyo 1% bay isku yihiin iyaguna. Marka 98.5% major elements waa 6 marka waa oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium, phosphorus. Lesser elements ka maxaa? Sulfur, potassium, sodium, chlorine, magnesium, iron. Trace elements ka maxaa kamida? Interesting ahayd ay hadhanay. That's what they are marka 25 elements of our body u baahan yahay waa kuwan. All these are chemicals, waa chemistry. Marka chemistry is important for us. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu marka kaga faa'iidaysano chemistry-ga, inuu yahay shay faa'iido badan oo qofkana u keenaya marka faa'iido.